tahay marka doonaysid nolosha inta meel aad gaartid meel dheer dadka asxaabtaada iyo familygaaga ama dadka la joogtid u fiirso because dadkan ama way kusoo jiidanayaan oo dhulkay kugu soo celinayaan oo niyada lagaa jabini ama waa dad iyaga laftigoogaba ambitious ah oo dee sare kuu kicinaya marka waa muhiim aan inta dadkana dhex joogtid aad fahamtid because xasidkuna uu badan yahay dad badan ba waxba wax ku quureen waa daf walaal dad badan ba waxba kuu quureen dadka hareerahaaga ama dadka soo dhaweysanaysid u fiirso soo dhaweyso dad sare ku kicinaya oo ku garab joogsanaya iskana goona dadka niyada kaa jabinaya oo oosna kuu soo celinaya السلام عليكم أصحابتي سديتهين ما في عنتهين الحمد لله أنا في عنا هاي ولا ليال أدا عصب كتينورتا أدا كل عصب تهين شانل كي جمع عي ونستيح أما الناس أحمد وحنا هولستيك نوتريشنست وحنا كشغي وحدنا عفمات كا ديت هاي عفمات كمسك حدا مع عفات عفمات كجركا فيديو يال بدنا ندري قلنا ونيسو قليا ما أنت فيديو عن حكم دي ها فيديو يا شو ندري قلنا تنيسو قليا شانل كا waxaan cabayaa chai frap maanta waxaan tagayaa waxaan ku socdaa aanad conference ki abdurrahman barkad god laakiin somali baan nahay late baa leeyahay so xaggan waxaan yar doontay frap baan doontay starbucks waxaana markaana waxaan tagayaa markaan waxaan sare video ba duub maanta makeup aan marsan tahay badanka makeup ku hana caynta marsado laakiin maanta markaan makeup laakiin aan marsado waxaan ku dalaalaa intaan videona ni soo dhigo walaalayaal maanta waxaan ka hadlanaa ambition of Somali maxaa la yiraahdaa ambition when of English ambition waxa weeyaan dareenkan dee ee ana waxa saadadka ugu fahamsiiyo wax ambitionku waxay tahay dareenka hurdada kaa kiciya subax kasta qof kastaba noloshiisa wuxuu leeyahay objective adaa objective noloshaadu ay tahay bilaa maxaa tahay ma oranay bilaa macno ba bilaa goals waxay ka dhigan tahay naftaada waxba ka maqan marka qof kastaba ilaahay saabu noo abuuray ilaahay wuxuu nagu abuuray dareenkan oo adee tahay xagga diinta salaadaada nacam dad baa dadka badankoogu diinta ku dalaalaan adee tahay salaadaada adkeyso waqtiga salaada tuko ama adee tahay wax kasii badan oo anigoo matalan anigu missionkaygu waxay tahay sanadkan 100,000 subscribers intaan gaaro so qof kastaba wuxuu leeyahay ambition and goals laakiin dareenkan ambitionka waa wax u baahan tiid marka hey gari bay soo abro xamaan marka a goals ama de and objective alleedhid marka adan iso gagabeeyo an horta fikrad waxa iga timid intan ka hadlo subject kan video hore baan soo dhigay abdurrahman barkad god oo ka hadlay and ambition feminist ambition hawenka ambition ka ma waxa iga halowbay magacii af Soomaaliga lagu lahaa ambition balakiin wuxuu ka hadlay waxyaabo nacam lagu garto qof ambition ah tagu horeysa wuxuu yiri qofku aduu doonaa inuu ambition noqdo waa inuu arto ko fahma and dad aan adduunyadu dhex joogo wuxuu ka hadlay wuxuu yiri qofku inuu ila qof xaafid quraan matalan waa noqon kartaa laakiin dad badan oo xaafid quraan aba jira laakiin and nacam sidee u hadloon iyo dad iyo hadal adeeg iyo dadka ka iyo nacam de kababa dareemaysid qofka marka la hadashid waxa ka dareemaysa qof nacam empty ah oo faaruq ah so wuxuu nacam u jeeday isagu uma baahnaa inuu tacliin waxaana u baahan tahay inta qofka inta noloshan aad fahamtid asaf noloshan u fahmin lahaadna waa inta dadka dhex gashid oo community gaaga dhex joogtid etc. So taabu ka hadlay talabaad uu ka hadlay wuxuu yiri wax badan buu ka hadlay laakiin ta xasuusanaya baa nii sheegaya ta kale uu ka hadlayna wuxuu yiri qofku wuxuu baahan yahay intuu noqdaa qof waxaan uu fahmay dadkana fahamsiin kara
marka communication skills waan tu qof kula hadaa buu iri ma taas tasaddexaad ma xasuusanayo anu bis taas waxa fikrada ay keentay because ambition ku dareenkan ila wadaran orto imaadana socodana maalin maalin baan igu dhacdaa intaaba you know youtube aan doonayo taas ka xiraa because youtube waa shaqo badan ka kalniyada ka jabasa videoyaal baa jira aan ku dalaalo views ma helin videoyaal kana wixii jira nasiibkayga bala macna aan iska duumaa noocaanka iska socdo oo dmc views hela so wax kasta waa nasiib laakiin dalaalna way u baahan tahay marka laakiin ambition ka dareenkan waa inta aan waxaan ku biiriyeyna am fikradiis waxaan ku biirin lahaa dareenkan waa inta adigu noqotina am qofka aad awood la inta nacam nacam qofna inta awood qofna awood asini into dareenkan ka yareeyo ambition ka because aan waxaan fiirsaday inta aan youtube aan bilaabay dad badan baa wallahi niyada ka jabinaya dad badan oo asxaabta moodaysi oo de orta ku support gareynayn ba taa waa caadi because badanka ila dadkay la socda the best supported waxa weeyaan dadka ku yaqaanin marka kolay dadkan daaysa soo kornay waxay arki jireen dana staax xagga cararasa marka waxay soranayaan dana staax maxay anakana bari you know so laakiin iyada ka jabasa and the dirigalintuna uma baahno ama de inta you know alisgarab joogsado uma baahno wax badan like yar ama subscribe yar ama hadal yar oo qurux badan oo qofka ambition siinaya laakiin ta kala dadka aan ugu dalaali lahaa ta kala dadka aan am ku celin lahaa waxay tahay marka doonaysi nolosha inta meel aad gaartid meel dheer dadka asxaabtaada iyo family-gaaga ama dadka la joogtid u fiirso because dadkan ama way ku soo jiidanayaan oo dhulkay kugu soo celinayaan oo niyada lagaa jabini ama waa dad iyaga laftigoogaba ambitious ah oo dee sara kuu kicinaya marka waa muhiim aan intaa dadkana dhex joogtid aad fahamtid because xasidkuna uu badan yahay dad badan ba waxba wax ku quureyeen waa daf wallahi dad badan ba waxba kuu quureyeen markaas and dalal ku jira laakiin anuu waxaan dadka markasta waxaan ku celiyaa ambition ku anigu sidaan nacam and au and nacam ambitious and same on laha how I feed ambition my ambition waxa laba wax baan sameeyaa tagu horeysa horta waxaan daawadaa ama akhristaa wax badan oo self development ah ta kalena waxaan sameeyaa dadka hareeraheega jooga ama dadkan dhex joogana waa u fiirsadaa and imika wallahi badanka dadkan horta qofna isma haleelo horta markaa hooyo noqotid imisa saddex businessman isku wadaa waan shaqeeyaa hooyona waan ahay and waa la qabaa guri shaqana ma dhammaato marka qofna maba haleelo runtii hadda la sheego laakiin waqtiga yar aa waqtigeega markaan qof siinaya waa intay ahaad qofka waa intuu ahaadaa qof qiimo leh oo deed who is worth my time basically so u fiirsada wallahi dadka hareerahina jooga asxaabta runta waa asxaabta markay noloshaada xun tahay markay noloshaada farxad tahayba garabkaaga jooga oo markastaba ku dhiirigelinaya oo niyada ku kicinaya aniguna de badanka wallahi dadku waxay arkeen qof furfuran oo dee inoo dadka oo dhan la sheekaysta laakiin anu waxaan ahaa introverted haddaan laba cishood aan baxo maalinta saddexaad waa intaan gurigayga aan iska fadhiyaa oo aan nastaa marka qof kastaba dee dad kastaba isku mid ma nihi anu laakiin asxaabtuna wallahi asxaab badan ma leeyihi asxaabta yaraan leeyihi waa dadka na soo koray ama hablaha imika aan bartay through community work iyo intaas anyways videogan bas wuxuu ku saabsan yahay waxa anigu aan bartay intaan youtube ama businesskan aan bilaabay public figure intaan noqdayba dadka hareerahaaga ama dadka soo dhaweysana sid u fiirso soo dhaweyso dad sara ku kicinaya oo ku garab joogsanaya iskana goona dadka niyada kaa jabinaya oo oosna kuu soo celinaya family-ga kolleyba family waa family ma goonin kartid laakiin asxaabtaan sheegayaa iyo dadkan ee energy-ga ka nuugaya waxaa u baahan dad energy kugu afuufa so anyways calaa kulli xaal waa kaas walaalayaal ma doonayta videogan aad iyo aad u dheeraato fikradda yarba maanta nala sheer gareynaya ininkuna oosta ku soo qora marka ambition af soomaaliga saa loo eraado waa kolleyba titlekan ku qori doonaa please
asta ku soo qora comment section ka waxaan sameysiinna ii sheega seebana dadkana isaga ilaalisiin seeba u kala garatin dadka fiican iyo dadka xun ada qisa yar aleedihiina oo de wax nigu dhacay oo dadka la sheer gareen kartiin asta ku soo qora insha Allah taala waka salaalayaal maashi ma imka tagay wa imka la soo hadlay so insha Allah way no mardo walaalayaal daa ku cusubtiin channelkayna ku soo biir fadlan 100,000 subscribers ina garcia sanadkan into the man abda mar hore la socoteena jazaakallahu khairan adi aad bani mahad culinaya sida qurux badan markastaba ii dirigelin waka salaalayaal ma salaam سي شانل كيغا انترفيوز بدنا هلو لكن دات كنتي سبسكرايب كيغو دفن سو فضلا وقتي قات انت سبسكرايب كيغو دفتين او كسو بيرتين شانل كيغا ادا مر هوري لسعوتين فضلا نوريفيكيشن كا ايغو دفتا واكاس بقول كنا غارسيا